waxaa maanta magaalada jigjigee caasimada dowla deegaanka lagu qabtay munaasabadda xuska asaaska sanad guuradii toddobiyo afartanaad ee ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka madashan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka marshalo burhanu jula mas-uuliyeena sare oo ka tirsan xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ciidamada difaaca qaranka etoobiya ee bariga dalka ciidamada federaalka booliska booliska dowla deegaanka soomaalida iyo kooxda vanka ee deegaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda xuska asaaska ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka taasi oo sidoo kalena magaalada herar lagu qaban doono labada bisha munaasabadda lagu xusaya asaaskooda madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar ayaa bogaadiyey ciidamada kala duwan ee halkaasi ka soo qayb galay sidoo kalena taliyaha guda ciidamada difaaca qaranka etoobia valety general burhanu jula ayaa sheegay in ciidanku door weyn ku leeyihiin nabadda iyo horumarka taasina loo baahan yahay in lasii xoojiyo xamsexad c p t v